دوينها كرد دوينة كنا المجال ذو برع حرنته جبل كتب دريا وحي ربتي كبحيان هذا الكي كصي ري برمان كدولة فدرال كي سماريا كوادنا شيز كشركة دي بي وول سماري لان يسدو كريت إثيوبيا أي كوشا غني من الالا ان كبيهان بشيز كاسي دوين حرير برع وحي كتل ما من دوا قاسي كصي ري برمان كصماريا إنه يهمد ميد بالمرسن ودن ولاشها منطقة جيس كافريكا وحين يبو باقين إنه كمش قولان دنها جودها الصومالية كتيرة بس أنا كتلابين حدودك أي حل بين نذ أيهن رنتي ده وحويان إن دلعم بيلا جلين هوشة ويا إن الصومالية ده كمان تلصص الصومالي لان الصومالي لو ضل ما راح بنان وحريدي سقص لصو نقدر كوبي سقاشن كي وأنا لجرنا يا سويدي مين سيو دول كيسو إنتو ليجي هاي بحديثة مركز رنتي وحن لاه أرنت هسوي جود دك دكين وحن وركا وراقة إسك صدع بعدين وده إسك قرتين يرأي إسك ديبتين لكن هل هو كهير جلي هل هو كفليه ayaan ugu wali garan lahay iyo ujeedada ay ka dibacsan yihiin ee hadii aad wax qabad iyo wax tar doonaysaa inaad sameysaan waxa idin ka baahan dalkiina qaraasatan magaalada Muqdisho oo dawladda Soomaaliya ee taagta daran leh ay joogto oo ay waxba ka qaban karaan laabahay meel ka mid ah ayay ka joogtaa Muqdisho wadanka intii si kan wargeysa badaa marka waxaan leeyahay hanagu daalina oo hanagu mashquulina idinku isku mashquula oo danihiina ay yihiin ka tashada haday baarlamaan oo ay yihiin sharciyan ay yihiin waxay ka hadlayaan maslaxada muqdisho ay ka mashquul lahayn muqdisho dhexdeeda waxa ka taagan een marka aanu baarlamaan u marka waxaan qana danimada meesha lagu biiliyo een taaka soo koow kama hadli karaan waxa weeyaa arinta DB wall iyo Soomaaliland oo dhaxaysa wax iyaga qoseya ma aha arrinkoodu wax anaga nama tira ama wa kur iyo makarnu waha ma aha nama qoseyo baarlamaan baan leenahay sharci dejin baan leenahay system baan leenahay marka qaan gaaray kaasa anaga waxa weeye no time goyn kara wixii dalkan ka hirgali kara iyo waxaan ka hirgali karin kalfadhiga shalato waan daawanayo waan arkayay waxaan islahaa waxa laga hadlayo Muqdisho iyo dhibaatada dadka waxa weeye naafaysay dadkan waxa weeye daalay ee tacdaanka ah in laga hadlayo laakiin maan moodaynin in Soomaaliland waxa weeye laga hadlayo Soomaaliland iyo Soomaaliya wax isugu jira ba jiraan laba dad oo waxa weeye islaama baana laakiin wax naga dhaxeeya adan noqoto maamul iyo horumarta horuma jiraan marka cid kasta Soomaaliland horumar ka soo gaarsiinaysa diyaar baan noo hayaan soo dhaweynayna cid kasta oo waxa weeyaan kala qayb qaadan soo horumarka iyo waxa weeyaan amnigeega iyo jiritaankeegana waan u diyaar baannahay xamarna waxba naga dhaxeeyaan waxaan walaaltin ma ahayn wax isugu gaajay arinta baarlamaanka Soomaaliya sheegayna yiraahdeen in heshiiska dib u heli kama dhaqan kari karo gudaha Soomaaliland maxaad korleed muwaadin dimo waxa weeyaan xuseeyba wax shaqo taa laba maaha dibi wal wahay waxa weeyaan waa shirkad shirkadan waxa weeye meeshiga maalgashiga sanayso iyo cid ay horumar siinayso iyada u taala waxba kama jooji karaan waxna kama qosayaan mana awood noomaal bane shaqan isku midhi ma horta baarlamaanka Soomaaliya shalay wuxuu ku qacay oo wuxuu ku dhaqmay waxaan la aqbali kareen wax dhalinaya cadaawad wax dadka si kala fogeynaya wax walaaltinimada maanta haysano inaga dhaxeeyay dadka Soomaaliya ku sii rogayo hoog dheer waxa ahaayeena ka shaqeeyaan danaha dadka la tacaalaya amni darada ganacsiga iyo siyaasadooda Soomaaliya taana ka shaqeeya ugu horeyn horta nin qof Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo iman kara Soomaaliland ma jiro warqada intu soo saxeexo danihiisa ku marsan karaana ma jiro ha ahaadaan kuwa u dhashay xataa marka waa in la dhowraa Sheikh Sharif Yasiiraan iyo heshiiska ku saxeexdeen Imaaraadka kaasoo dhigay in ganacsiga la faragashan oo la ilaaliyo ganacsiga haddii baarlamaanka Soomaaliya waxaa u arkaa inay tahay inay dhalinayaan cadaawad baarlamaanka Soomaaliya uu riyooday awalankii hore uu Soomaaliya maqlay halka iskaga timi markii hore waxa loo baahan yahay halka iskaga timi Soomaaliland iyo Soomaaliya la kala aha Ingiriis iyo Talyaani wayna kala xukumi jiray shaqada isku mayna lahayn qofkuna waxa uu diidaa uu yiraahdaa la iman maayo dal uu xukumo oo joogo ayuu yiraahdaa la iman maayo haddii aadan jooginba oo dadkeeda aqoonba oo dalkeeda aqoonba maxaad ku tiraahdaa waxaan qabaa Soomaaliya inay riyoonayso dalka Soomaaliland waa muqaddas xukuumadda iyadu waa muqaddas madaxweynaha iyagu cid kasta uu keeno raali baanu ka nahay waanaanu ku taageerayna cid aanu doonina waanu keenayna dalka iyaga annaga u xora waa annaga xorriyadda iyada leh waanu u dhibanay waanu u dhaawacnay waanu u burburay sidoo lagu soo galay ilaahay baa markii hore naga kaxeeyay markii dambena noo soo celiyay soomaaliya horta markii hore maxaa soomaaliya nin aan madaxtooyada ba ka talin inuu yiraahdo maanta Soomaaliland baa waxa weeyaan shirkadiisa maal gashan aan qabsanaya de horta waxba horta markii hore waxa la yiri ninkaasi tiisa dar yeela ayaa tu kala ku dara nin aan madaxtooyadaba aan maamulin inuu maanta iska hadlo inaguna ay waxaasoo kale u dhagtagno maaha horta markii hore isagu waxa noqdo Soomaaliya waxaan leenahay markii hore wax noqdo xamar teed baa dayacan magaalada Muqdisho waxa ilaaliya ciidan amni Soomaaliyeed ciidan male
دكت بي سومالان كتالو سرير سومالان لين بي فرقليسا مركان فراغ كلا بحلوي تيدي بطي عن حمر دكت حمر وحل غيري شن كل شيء بقول شغال على غيري من لوري أنا لما قرنا يو تركي بالوري جي وحالي اللي تيس سوى دريا لا تكل كدرة قري جاي جو جبنا هي أيات قري كلا صوت ولا صا أنا جو كوا كلي عن كهل لا يو حوي مصبيح يا بارلمان كين وحنو شيء جي كوا الله قد يجنا يلا تاج تاج يي إيه قبطي ماش إيه ليري سومال لام بكتر سين لو أنا جم إيه دفع دي إيه نكا شن يا طبعا عشوها كسو حرودين بان له شن يا طبعا كهدي كسر حرو ويان أبد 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 إنتي إنتي سومال لا أي شرتو هدي لو جو قبطي سومال لا وحن أرن لها إن مدحها فرت لو جو قادو كيس هو كلا